بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد عشر كينا باولتشيغا فون فوركا منشكا عصب وحان بلوني شابتر كي لواد شابتر كي لواد وحوكا اللايا اندوكراين سيستم وحاب ديسكا هرمونا دا لو يقانو اما حاب ديسكا قنجيرا دا مارين كلا سيدا در تيدو حاب ديسكاني وحاب ديسكا لواد جيركا هاگا عشر دهار وحان كسو قاداني جيركو انو ليه هاي millions ama billions ama trillions of cells ayuu leeyahay, iyo wuxuu leeyahay wax loo yaqaan unugyo badan uu leeyahay, nudyaalna uu leeyahay, waxa kale uu leeyahay wax loo yaqaan organs, iyo waxa kale uu leeyahay systems, habdhisyo iyo xibno iyo nudyaal, iyo wuxuu leeyahay unugyo uu leeyahay dhammaantoodana waxaa xukuma laba habdhis loo yaqaano nervous system iyo endocrine system. marka nervous system ku jirku marku hagaayo wuxuu ku hagaa wax loo yaqaan impulses, impulsigaasna waxaa qaadaya wax loo yaqaan neurons ayaa qaada. ama endocrine system ku jirku marku hagaayo wuxuu ku hagaa wax loo yaqaan hormones, hormonadaasna waxaa qaada blood stream ayaa qaada. sidaa darteed labadoodu waa maxay chemical messengers, waa farriin kiimikeed oo jirku ay gaarsiinayaan farriimaha jirka jirka loo wada qaybinayo ayay ka qayb qaataan labadooduba. marka labada habdhis ee jirka hagta ama lagu deeqay inay jirka hagaan shaqadiisu inay isku duu dhacdo lagu talagalay waa labadan habdhis loo yaqaano endocrine system iyo nervous system. casharka ugu hore waxaan uga hadli doonaa qayb introduction ah, casharka kale ee xiga ayaa waxaan uga hadli doonaa structure-ada uu leeyahay nervous system, endocrine system uu leeyahay. wuxuu leeyahay buuggani you have previously studied, hor waxaa soo baratay that the tissues nudyaalka of the organs xibnuhu of the vertebrate body jirka laf dhabarleydu cooperate inay wada shaqeeyaan. habdhisyada ama xibnaha iyo unugyada jirka kuwa laf dhabarleydaha waxaa leeyahay cooperate way wada shaqeeyaan. to maintain waxay xaqiijiyaan homeostasis dhilatirka jirka. homeostasis waa dhilatirka jirka through ida loo soo marayo the actions ficilada of regulatory mechanisms waa kuwa jirka hagaa. regulatory mechanisms waa hormones iyo enzymes ayaa ka qayb qaata iyo impulse ayaa ka qayb qaata. hadaba waxaa leeyahay two systems laba habdhisyo however si kastaa noqotee defaulted ayaa loogu deeqay exclusively gaar ahaan to regulation ay hagaan of the body organs xibnaha jirka ah. haddaba labadaasi habdhisi jirka xukumeyso waa nervous system and endocrine system, waa habdhiska dareenwadaha iyo habdhiska hormoonada ama habdhiska qanjirada marinkala. haddaba waxaa leeyahay jirku wuxuu leeyahay laba system ayaa loogu deeqay, gaar ahaan labadaa system waxaa loogu talagalay inay hagaan shaqooyinka jirka ka dhaca ama xibnaha ayay hagaan, kuwaasoo labada habdhiskaasi oo kale ah nervous system and endocrine system. haddaba both release labadooda waxay soo deeyaan regulatory molecules waxaaga ayay soo deeyaan moleculadaaso that control xukuma the body organs xibnaha jirka xukuma by binding waxay ku dhigaan waxa ay soo deeyaan oo chemicalga ama hormoneska binding waxay ku dhigaan receptor proteins, protein helayaal ah. marka helayaasha waxaan ka wadaa waa meesha marka lasoo deeyo amino acid lasoo deeyo ama marka lasoo deeyo neurotransmitterka lasoo deeyo halka ay ku dhigaan ama hormoonada lasoo daayo halka ay qabsanayaan waxaa loo yaqaan receptors. receptors wuxuuna ka sameysanyahay protein. receptorkaasi waxaa loo kala qaybin karaa laba qaybood, receptor ku jira outside of the cell ama cell membrane-ka dul saaran iyo receptor laga helo nucleus laga helo, labadaas loo kala qaybin karaa. marka waxaan ku baran doonaa cashirkeena xiga ayaan ku baran doonaa marka waxyaabaha la soo deeyo waxaa leeyahay waxay qabsanayaan receptor protein laga helo inside and outside of the organ ama xibinta jirka ee cell membrane-ka banaankiisa laga helaa ama receptorka waxaa laga heli karaa nucleus unuga gudihiisa ayaa laga heli karaa. both labadaba release waxay soo daayaan regulatory molecules, molecule waxaaga moleculadaaso that control xukuma the body organs xibnaha jirka xukuma by binding waxay ku dhigayaan waxyaabaha la soo daayay to receptor proteins, proteinadii ayay ku dhigayaan helayaasha ah oo on or in the cell unugii gudihiisa laga helo protein on laga helo banaankiisa laga helo oo receptoradaasoo laga helo seelka banaankiisa laga helo or mise in laga helo the cells unugyada jirka gudahooda laga helo of those organs xibnahaasi. waa arki doonaa qaabkay u shaqeynayaan. haddaba in this chapter kani ama cutubkani we examine means we study waxaan baran doonaa the regulatory molecules, molecule-da waxaaga of the endocrine system habdhiska khanjirka marinkala the cells unugyadu and glands khanjirada that produce them iyaga soo saara ayaan baran doonaa. waxaan ku baran doonaa molecule-da waxaaga iyo kuwa soo saara khanjirada soo saara ayaan baran doonaa.
and how they function sida u shaqeeyaan to regulate say xukuman the body's activities howlaha jirka ka dhacama shaqooyinka jirka hadaa we examine waxaan baran doonaa the regulatory molecules molecule waxaaga of the endocrine system habdhiska qanjirada marinka la these cells unugyadani and the cells unugyada and iyo waxaan baran doonaa glands qanjirada that produce them ayaga soo saara hadaba and how they function say u shaqeeyaan to regulate say wuxuu hagaan waxa loo yaqaan the body's activity shaqooyinka ee jirka ka dhaca hadaba as you go through marka aad si maraysid casharkan aad si dhex maraysid this chapter cutubkan marka si dhex gashid wuxuu leeyahay you will be able waxaad awoodi doontaa to clarify inaad caddaysid the meaning macnaha of duct glands qanjirada aan marinka lahayn duct glands qanjirada aan marinka lahayn iraado ductless glands qanjirada aan marinka lahayn and hormones iyo hormoonada waxaad baran doontaa aad kala saari kartaa qanjirada marinka leh waa kuwee qanjirada marinka leh waa kuwee iyo qanjirada aan marinka lahayn iyo waxaa baran doontaa ama kala saari doontaa hormones wax loo yaqaano identify waxaa garan doontaa the main endocrine glands qanjirada ugu muhiimsan ee marinka la oo in the body jirka ku jira and the hormones they produce ay soo saaraan and their mechanism of action iyo ficilku ama saameynta ay ku yeelanayaan jirka ay ku yeelanayaan DDS waxaa baran doontaa some study or DDS waxaa baran doontaa some of the health complications cudurada ku dhaca that result keena from malfunctions of the hormones hormonadu si qaldan u shaqeeya malfunction wax kasto xumada loo yaqaana waxaa baran doontaa cudurada uu keeni karo ee hormonada si qaldan u shaqeeyaan waxaa baran doontaa demonstrate waxaa sharxi doontaa wax loo yaqaano the link xiriirka bidin u dhaxaya the functions shaqooyinka of the nervous system an endocrine system ayaa ku baran doonta qaybtaas waa hordhac casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa qaybtan oo ah structure of the endocrine system markaan ka hadlayno endocrine system ku waa habdhis aad u ballaaran habdhiskaasi wuxuu ka kooban yahay qanjiro aan marin lahayn qanjiraas oo aan marin lahayn soo saara qanjiraas oo marin lahayn waxay leeyihiin waxa loo yaqaano organs or cells ay leeyihiin waxa ay soo saarana waxa loo yaqaano hormones hormoonada ay soo saarana waxa qaadaya dhiigga ay qaadayo guud ahaan waxa leeyahay glands waa maxay glandiska waxa leeyahay waa qanjir is a organ that secrete or produce a substance inside and outside of the body hada waxa leeyahay qanjir waa maxay what is a gland gland is a organ that produce or secrete substance inside and outside of the body wa qanjirku waa xibin jirka mid ah ee soo saarta walxo soo saarta ama jirka gudhiisa ku shubta ama jirka banaankiisa ku shubta waxa loo yaqaan glands marka glandsku waxa uu kala qaybin doonaa laba qaybood oo loo kala yaqaan endocrine glands and waxa uu qaybin doonaa waxa loo yaqaan exocrine glands hadaba endocrine glandsku markaan ku hormaro endocrine glandsku waa qanjirka aan marinka lahayn waa ductless gland loo yaqaan qanjir aan marinka lahayn waxa uu soo saaraa loo yaqaan hormones hormoonada ay qaadayaan dhiigga ay qaadayaan oo loogu talagalay hormoon dhiigga markay qaadaan ee waxay geynayaan meesha loogu talagalay sida impulse fariinta oo kale waxaa qaadi jiray waxa loo yaqaan neuron ayaa qaadi jiray neuronkaas ay wuxuu geyn jiray xibinta loogu talagalay hadaba ama laakiin hormonesku waxaa qaada dhiigga ayaa qaada dhiiggu waa ogtahay wuxuu ku wareegsanayaa jirka oo dhan laakiin wuxuu ku leeyahay hormoonkaas wuxuu ku leeyahay unugyada uu saameyn doona wuxuu ku leeyahay receptors kuwaas oo dhaweeyaal ama kuwa helayaal ayuu ku leeyahay halkaas ayuu saameyntiisu ka bilaabayaa marka hadaba waxaa kala ka mid ah exocrine glands qanjir marin leh exocrine glands waa qanjir marin leh qanjirkaasi marinka leh waxay soo saaraan waxay leeyihiin ductus marin ay leeyihiin ama waxay soo saaraan jirka gudihiisa lagu shubo ama jirka dibadiisa lagu soo shubo sida kuwa ka mid ah jirka gudihiisa lagu shubo waxaa ka mid ah kuwa digestive enzymes ku lug leh kuwa cuno burburinta ku lug leh qanjirada soo saara dheecaanada cunada lagu burburiyo soo saara ama kuwa jirka banaankiisa ku shubayo waa kuwa loo yaqaano sweet glands qanjirada dhididka soo saara salivary glands qanjirada candhuufta soo saara mammary glands qanjirada caanaha soo saara lacrimal glands qanjirada ilinta soo saara mammary kuwa loo yaqaano sebaceous glands qanjirada soo saara saliidda jirka soo saara way badan yihiin iyo waxaa ka mid ah kuwa dhukayda soo saara ama qanjirada oo marinka leh waa turku aada u badan insha allah ayagana waxaan ku baran doonaa chaptarkaas saddexaad ayaan ku baran doonaa hadaba endocrine glandsku endocrine system markaan ka hadlayo wuxuu ka kooban yahay qanjiro aad u ballaaran ee qanjiradaasi markaa physical ahaan aan istaabani physical ahaan aan xiriir lahayn laakiin functional ahaan ay xiriir uu ka dhexeeyo hadaba the endocrine system habdhiska qanjirada marinka la waxaa loo yaqaanaa hormonal system waxaa dhihi kartaa hormonal system the endocrine system qanjirka marinka la consists of wuxuu ka kooban yahay glands qanjiro
وايلي سبريتد اد او بلارن وايلي سبريتد اد او كلا سوعان او ميل ميليال كلا دوان كو يالا فروم ايت اذر اندوكراين جلاندس كونسيستس اوف وخه كوين اوف جلاندس خنجرو وايلي سبريتد اد او كلا سوعان فروم ايت اذر ميد ميد كل او كسوعان يهاي with no physical connection aan lahayn xiriir toos aan lahayn oo xiriirka tooska waxaa laga wadaa oo muuqada aan lahayn laakiin xiriirka dhexeeya function aan xir uu ka dhaxeyn kara sida pituitary gland oo kale waxa leeyahay waa qanjirka oo qujir jirka ee aan xukuma qanjirka amarinka lahayn sida darteed oo meeluhu ay ku kala yaalan way ku kala duwan yihiin kuwa maskaxda ay ku yaalan kuwa jirka qaybis dambe ay ku yaalan laakiin waxa xiriirka dhexeeya shaq ahaan xiriir ayaa ka dhaxeeya hadda wuxuu leeyahay separate widely separated ad ayuu kala soo'an yihiin oo from each other mid mid kale uu ka soo'an yahay with no physical connections wa xiriir toos ah ma laha oo waxa la wada physical connection laakiin waxa jira functional connection wuxuu jiraa wa xiriir way leeyahay xagga shaq ahaan xiriir way leeyahay laga xagga dhaga muuqaal ahaan xiriirkooda ay xiriir ma laha the endocrine glands qanjirada amarinka lahayn glands waa qanjirada waa ka what are endocrine glands waa maxay glands waa qanjirada of secretory cells unugii wax soo daayaal ah unugii wax soo daayaal ah surrounded by waxa daboola by extensive network of capillaries xididada tiftaafada aad u badan ayaa daboola maadaama unugyadani aysan lahayn marin aysan lahayn unugyadaasi oo qanjirada marin kala waxa daboolayo capillaries aad u badan ayaa daboolayo sababtu markii cunu waxa ay soo hormoono ay soo daayaan isla markiiba waxa ka qaada capillaries ay ka qaada capillaries ka wuxuu gudbinayaa xididada kale si loo geeyo meesha loo talagalay the glands waa qanjiradu of glands of secretory cells waa qanjiro soo daayaal unugyo soo daayaal leh qanjiradaasi surrounded by waxaa daboola by extensive network of capillaries tiftaafyo aad u badan ayaa daboola endocrine glands the glands waa qanjiradu of secretory cells unugyo wax soo daayaal ah unugyadaasoo surrounded by waxaa daboola by extensive network of capillaries tiftaafyo oo shabakii tiftaafyo ama xididada aad ku yar oo tiftaafta loo yaqaan ayaa daboola that facilitate fudaya diffusion of hormones hormoonada inay soo baahaan inay faafaan diffusion waxaa laga wadaa shay inuu ka dhaqaaqo meesha uu ku yar yahay uu dhaqaaqo meesha uu badan shay inuu ka soo dhaqaaqo ay raado diffusion waxaa loo yaqaan substances move from waxay ka soo dhaqaaqaan from high concentration to low concentration marka siyaadada qanjiradu markay ay soo saaraan dhacaanadan ay soo saaraan waxay ku badihiin dhacaanku wuxuu ku badihiin qanjirka soo saaray saadarteed wuxuu soo aadaa dhiigga soo aadaa marka hadaba that facilitate way fudayaan diffusion ay baahiyaan of hormones hormoonadu form ay ka soo qaadaan secretory cells unugyada soo saaray intu waxay geenayaan blood stream qanjirada jirka ay gudbinayaan blood stream qulqulka dhiigga ay gudbinayaan hadaba hormones waxaa loo yaqaanaa as a chemical messenger hormones waa maxay waa chemical messenger waa farriin kiimikaad ah that is made by special cells kuwaasoo ay sameeyaan unugyo khaas ay sameeyaan usually inta badana within waxaa laga helaa endocrine glands qanjirada amarinka lehen ayaa laga helaa marka hormones are chemical messengers that is made by specialized cells usually within the endocrine system endocrine glands waa qanjiro kiimikaad waa messenger waa farriin kiimikaad oo ay sameeyaan qanjiro gaar ah sameeya ama unugyo gaar ah sameeya laguna dhex sameeyo qanjirada amarinka lehen hadaba hadaba they are referred when they are also referred to as waxaa loo yaqaanaa qanjirada amarinka lehen waxaa loo yaqaanaa ductless glands waxaa loo yaqaanaa kuwa amarin lehen ductless means qanjir marin aan lahayn duct waa marin less aan lahayn they are also referred to as waxaa loo yaqaanaa ductless glands qanjir aan marin lahayn because maxaa yeelay hormoono diffuse way faafayaan directly si toos ah waxay u galayaan into blood stream qulqulka dhiigga ayaa qaadaya horna waxa uu soo sheegay endocrine glands wuxuu soo daayaa hormones hormoonadiisana waxa uu qaadaa waxa loo yaqaano blood ayaa qaadaya si toos ayuu qaadaya hadaba hormoonadu aadeen kadib carried in the blood stream ayaa lagu qaadaya tu waxa la geeyaa tissue hadaba wuxuu leeyahay hormoonadu aadeen kadib carried in the blood dhiig ayaa blood stream qulqulka dhiig ayaa qaada tu wuxuu geeyaa dhiiggaasi tissue nudayaasha uu geeyaa an organs iyo xubnaha ayuu geeyaa that may be quite distance ka fog kuwa distance kuwa xoogaa ka fog ayuu geenayaa hadaba casharka labaad ayaan ku faahfaahin doonaa qaabka hormoonadu ee loo kala yaqaano local circulating hormones iyo kuwa loo yaqaano circulating hormones iyo waxaan qiimin doonaa iyo local hormones ayaan qiimin doonaa marka kuwa jirka laga qaado meel fog la geeyo waxaa loo yaqaanaa circulating hormones loo yaqaanaa kuwa laakiin meelaha dhow la geeyin waxaa loo yaqaanaa localized hormones hadaba hormones are then carried into the blood stream ayaa qaada tu wuxuu geeyaa tissue nodyaalka jirka ayuu geeyaa
an organs iyo xubnaha uu geeya let me be quite distance in yar ka fog way halkaasoo the influence ay saameeyaan hormoonada soo shaqadu waa maxay influence waxay saameeyaan cell growth koritaanka unuga iyo waxay saameeyaan metabolism iyo isbeddelka noolaha jirkiisa ka dhacaayo loo yaqaan dheefshiiga loo yaqaan ay ka qayb qaataan hadaba marka fiirisid qanjirada meelaha ay ku kala yaalaan waa muhiim inaad baratid qanjirka ugu hore aan bilaabo midkaana waxaa loo yaqaan pineal glands waa qanjir ku yaala qaybtaasi wuxuu ku yaala the base of the skull ku yaala ama wuxuu ku hoos yaala waxaa loo yaqaan qaybtaani oo loo yaqaan corpus callosum acted uu ku yaala pineal gland ayaa loo yaqaan wuxuu soo saaraa hormoon oo muhiim ah melatonin loo yaqaan hormoonkaasi melatonin ku wuxuu ka qayb qaataa waking and sleeping suhurdadu iyo sujeedka ayuu ka qayb qaataa waa qayb muhiim ah hadaba aad wuxuu u shaqeeyaa marka la galo qayb mugdi marka la galo habeenkii si fiican u shaqeeyaa midkani hadaba waxa ku xiga wax loo yaqaan pituitary gland qanjir maskaxeedka loo yaqaan waa qanjir aad u yar ee ku hoos yaala hypothalamus hoosteeda ku yaala waa kala qaybin doonaa laba qayb u kala qaybin doonaa neurohypophysis iyo waxa loo yaqaan adenohypophysis oo macnaheedu u yahay anterior pituitary gland iyo posterior pituitary gland marka pituitary gland waa qanjir maskaxeed waa muhiim asna waxaa loo qeyn laba qaybood oo labadiis qaybood waa ka neurohypophysis iyo adenohypophysis ayaa loo kala yaqaanaa ama waxaa loo yaqaan anterior pituitary gland iyo posterior pituitary gland midka hore waxaa loo yaqaan posterior midkana waxaa loo yaqaan anterior hadaba waxaa ka mid ah hormoonadu aan marinka lahayn qanjirada aan marinka lahayn ay raado waxaa ka mid ah thyroid gland qanjir dhunta ku yaala waxaa loo yaqaan thyroid glands waa qanjirkan isna waa muhiim hadaba qanjirka dhunta ku yaala dhabarkiisa dambe waxaa ku yaala parathyroid glands qanjiro asna parathyroid gland loo yaqaano wuxuuna ka kooban yahay afar qanjir oo yar oo ku yaala thyroid dhabarkiisa ku yaala asna muxuu sameeyaa waa qaadan doonaa iyo wax loo yaqaano thymus gland waa qanjir loo yaqaano thymus gland wuxuuna ku yaala xabadka iyo ku yaala qanjirkani si fiican wuxuu u shaqeeyaa marka ilmuhu ay yarin ayuu u shaqeeyaa wuxuu soo saaraa unugii wuxuu soo saaraa oo difaacyaal ayuu soo saaraa oo thymus gland loo yaqaan wuxuu soo saaraa thymosin hormoonka uu soo saaraa waxaa loo yaqaan thymosin kullama qofku sii weynaado uu sii weynaado uu sii yaraanayaa marka adrenal glands waa qanjiro aan ka soo hore hypothalamus waa ka hypothalamus waa qanjirkaasna waa ka hypothalamus waa qanjir asna muhiim ah ee xukuma anterior pituitary gland qanjirka qaybta hore ee pituitary gland ayuu xukuma hadaba adrenal glands qanjirada kelyaha ku yaala waa qanjir aad muhiim u ah eegana soo saara hormoono badan soo saara hormoonada ugu caansan ay soo saaraan aan qaadan doono waa maxay adrenaline oo ka qayb qaata fight or flight ka qayb qaata waayahay qanjirka xiga oo loo yaqaano pancreas pancreasku waa qanjirkaasi waa muhiim qanjirkani pancreasku wuxuu leeyahay laba qanjir ayuu leeyahay endocrine gland iyo wuxuu ku leeyahay exocrine gland saa darteedu wuxuu soo saaraa markuu endocrine uu yahay wuxuu soo saaraa hormoono hormoonasoo ka qayb qaata balancing of the glucose in the body inuu balance gareeyo sokorta ku jirta iyo ku jirta ayuu balance gareeyaa hadaba ama haddii uu exocrine markuu yahayna wuxuu soo saaraa wuxuu soo saaraa enzymasoo ka qayb qaata waxa loo yaqaano digestive of foods ayuu ka qayb qaataa markaas wuxuu noqonaya exocrine uu noqonayaa marna wuxuu noqonaya endocrine endocrine markuu noqdo hormoon uu soo saaraa exocrine markuu noqdona wuxuu soo saaraa enzyme ayuu soo saaraa enzymkiis waxaa ka mid ah pancreatic lipase ayaa ka mid ah hadaba test hormones testis marka iraado waa ovaries uu kaxaansiiya testis iyo ovaries ama waxaa dhihi kartaa gonadis qanjirada taranka waxaan kala qaybin karnaa laba qaybood oo testis xaniyaha oo males laga helo an ovaries uu kaxaansiiyaalka females laga helo labadaani testiska iyo ovariesku waa laba qanjir muhiim ah ee soo saara hormoonada jirka koriya soo saara midmid ayaan u qaadan doonaa insha allah hadaba some endocrine glands qaar ka mid ah qanjira aan marinka la such as sida pancreaska oo kale also exocrine glands wuxuu leeyahay qanjir marin leh qaar ka mid ah qanjirada marinka la sida endocrine glands sida pancreaska oo kale some endocrine glands qanjira aan marinka lahayn such as sida pancreas oo kale also exocrine glands wuxuu leeyahay qanjir oo marin leh hadaba exocrine glands waa maxay exocrine glands secretes glands dhaada doonto waa qanjiro secretes soo daara substances walxo soo saara through wuxuu ku sii daayaa dhagta marin ayuu ku sii daayaa marinku waa maxay tube like structure wax sida tubada oo kale ah ay soo maraan sida biyihi tubada soo marays oo kale ayuu ugu leeyahay isna hadaba way badan yihiin tusaale wuxuu ka siinaa labo exocrine glands waa maxay secretes waxay soo daayaan substances walxo ay soo daayaan through dhagta marinka ayuu ku soo shubaan
tube like structure waa dhisida tubada ay leeyihiin. These services walahaani can include waxaa ka mid ahaan kara water ku biyaha soo daaya, wax soo saara enzymes dhacaan soo saara, mucus dhacaanka xabxabka soo saara, hadaba the duct marin kuna transport way qaadaan. The substance walahu specific locations meel gaar ay ka qaadaan inside and outside of the body ay geenayaan. Hadaba these ducts walahaani transport way ka soo qaadaan substances walahaani oo specific location ay ka soo qaadaan oo inside and outside of the body ay geen karaan jirka gudihiisa iyo banaankiisa ay soo saari karaan. Hadaba waxyaabaha jirka banaankiisa loo soo saaray waxaa kamid ah ilintaasi ayaa kamid ah iyo waxaa kamid ah candhuufta kamid ah oo loo yaqaan salivary glands, waxaa kamid ah mammary glands ku caanaha soo saara banaanka soo aadayaan, lacrimal glands qanjirada ilinta soo saara ayaa kamid ah. Hadaba waxaa kamid ah wuxuu tusaale sweet glands qanjirada dhididka soo saara, mucus glands qanjirada dheecaanka ama candhuufta oo kale soo saara, waxyaabaha dhigdhiga soo saara sida dhukayda oo kale soo saara, salivary glands qanjirada candhuufta soo saara, and other digestive glands iyo qanjirada kale ee cuna burburinta ka qayb qaata. Examples waxay tusaale u yihiin of exocrine glands qanjirada aan marinka lahayn ayay tusaale u yihiin. Hadaba wuxuu leeyahay activity 1 u fiiri figure 2 1 chapter ka labaad sawirkiisa koowaad illustrate waxa sharaxdaa the positions meelaha of the endocrine glands ku yala. Refer to it in order to carry out this activity. Si fiican u fiiri dib ugu laabo oo marjac u samey saad u sheegtid meelaha ay ku kala yaalaan saad u sharaxdid. Ama waxaa leedahay determine go'aamin su'aashu waa maxay determine go'aamin the position bosaska of the endocrine glands qanjira intay ku yaalaan qanjira meesha ay ku yaalaan positional shark tusaale pituitary gland maskaxda ku yaala, pineal gland maskaxda ku yaala, hypothalamus wuxuu ku yaala maskaxda ku yaala, ima hoos ima thyroid gland wuxuu ku yaala dhunta ku yaala, parathyroid gland wuxuu ku yaala dhunta ayuu ku yaala, hadaba hoos ima hadana thymus gland wuxuu ku yaala chest ayuu ku yaala, hadaba hoos ima adrenal gland wuxuu ku yaala labada kale ayuu dul saaran yahay, pancreas wuxuu ku hoos yaala caloosha hoosteeda ayuu ku yaala. Marka fiirisid kuwa kale waxay ku yaalaan testis iyo ovariska ayaa laga helaa, waa qaybta hoose ee jirka laga helaa. Hadaba what gland qanjirke unique u gaar ah in males in females, female qanjirke u gaar ah male qanjirke u gaar ah, female ku waxaa u gaar ah ovaries, male ku waxaa u gaar ah test ee u gaar ah. Make a hand drawing, waxaa sameysa gacan ku sawir samey of the figure field sawirkani hadar aad soo qaatay gacanta ku sawir iyo reservation notebook, waxaanu ku qortaa aad ku sii sameysa sawirkaasi waxaa ku sameysa notebookaga ku samey. Sida darteed casharka halkaas aan ku joojin doonaa. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu.